فرحان هودو كاتيرسن مسؤولين تحس بجوضان يا جوبل كايستريود لاني وضن كاي سويدن ايا شيغي عابوكا كورونا فيروسين كل عاي وحنا وش على استينو برشادة الصوماليات وقفايد ايو وح بدن ونشر روحو على مديهيس وحنا وهذا الكيس كوب العابي waxaan ku warramaynaa in xanuunkan adduunyada ku habsaday corona virus oo anigana isaameeyay oo igu dhacay xanuunkan hadaan ku maalinta uu igu dhacay aanka taariikhda aan dib ugu yara noqdo 22kii waxay ahayd bisha March waxaagaa xumadaan dareemay quyar buu igu bilaabmay gurigaan iska jiifsaday dadkii iyo waxay igula taliyeen adigu asxaabtu inaan balde toontayda iyo wixii la isku ilaajin karo haday tahay toonta haday tahay sinjibiisha iyo waxyaalaha balaan isku uumiyo cabana hawshaydii maan iska bilowday iyo kaarjabin ama xanuun baabiye sayn u naqaanaba kiniinka madaxa mar haddaan waxaan kala dawalahayn kaa iska bilow baa la yidhi dabeetana adigu waa iska bilaabay waxba way iga tari waayeen xanuunku way igu batay xanuunkaasu wuxuu ugu badnaa madax xanuun iyo mirgiya xanuun calaamadiisa waxaan jecelahay inaan idiin bayaamiyo qofkii dareemo qusaad u garato inuu yahay koronihii saa darteed waxa aad iyo aad layga qabtay madaxa haddii alla ka dhigo waxaan yeeshay qandho qarqaryo waxaad mooddo harag qabow oo haragga maaragtay xoolaha hadiyo jiraal marka laga saaro haragga waa qabow waa nin harag waday oo kale ayaa xaggaa dhabarka laygaga soo bilaabayay dabeetana saasa war waxaan waa maxay kugu bilaabaya intuu igu bilaabma waa qabow hadda aad arkayso ayuu xagga kalena iga wareegayay haddii alla ka dhigaayo cunuhu way xanuunay anigu maan yeelan qufac laakiin waxaan yeeshay hindhisaan yeeshay si wax saboor ku kacay haddii alla ka dhigaayo arrinkaasu isbuucba markuu marayay ayaan cuntadii joojiyey wax halaaliya wixii cuntada ahaa ayaan joojiyey markaasuu dee arrinkayga uu khatar noqday cuntadii waxay bilowday inay wax halaaliya wixii guriga lagu karinayay ay soo uraan gebigeeduba ay soo uraanoo dabeednaan halkaa gebigeygaba kasii diiqadoodo dabeetana markii aan dhul dhacay waxaan la hadlay gargaarka qaybta labarada loogu talagalay ee degdegaa dalka ayaan garaacay wax laygu yidhi balsiro baxnaani markii ay arkeen dadaydu inaan ahayn dadii ma garanaysaa riskiga ama u dhimanaysa dee aan ahayn nin ma garanaysaa weli dada aan gaadhin lixdanka ama shan iyo lixdanka ama toddobaatanka meelaha dadka uu inaga laayay ilaahay u naxariistee nimanka waa igu eegeen waxay idhahdeen balsiro dee kulliba dawo ma haynee waxba nagu soo degdegin gurigaagaana isku kara tiime barti baan isku kara tiimeeyey dee naftii baan markaa baaxaa degay xanuunka sii batay awooddaydana yaraatay ilaa nin cuntadii joojiyey baana ayaan garaacay war waa imanaya halkaasaa markaa waa lii caawiyey dhakhtarkii baan tegey maalintii ugu horreysay waxa lii xumadaad way iska fiicay waa lii soo celiyey oo waxay idhahdeen weli wax saasa ma hayno waa lii soo celiyey laba habeen haddana markaan ku joogay maan joogi kari waayo waa ku noqday markaasaa la iqaabilay waxaan intaa cunayeyna wuxun bay ahayd toontaa iyo haddii alla ka dhigaayo aan isleeyahay si wanaagsan bay wax kaaga tartay iyo sajibiishii iyo biyihii faraha badnaa nimankii way baadheen markii ay baadheen waxa layidhi waa negative sawir baa layga qaado xaggaas laga qaaday dhiiggana waa layga qaaday sakana waxa la gelinayaa bahal aada mooddo kan ma garanaysaa cudbiya ayaa dhicaankiisa halkaasa laga baadhaa labadaa meel waa dhiigga sawirkoo dee la eegaya ma garanaysaa in sababadii iyo wixii oo raajata weyna ayaa laygu sameeyey negative soo qora waa laygu celiyey maalintii labaad markaasaa xanuunkana ii dayn waayey markii xanuunkii dayn waayey ayaan waxaan bilaabay cuntadii inaanan siduu qaadanayn matag baan bilaabay horta markaan matagaa bilaabay waxaad mooddaa in halkaa xabiga soo go-ay markaasaan ladnaaday oo yaro nafisay iyaguna markay arkeen inaan xanuunsanayo ayay dee xanuun waxay u hayeen antibiyotic yaroo dawo yaroo loogu talagalo adigu yaraaba intaasaa laygu muday markii ay igu mudeen infectionkii waxaan infection buu samaynayaa oo wuxuu samaynayaa dee caabuq waa caabuq haddaad maqasho waxa weye waa nabaruu samaynaya aan bogsanaynin markaasaan ladnaaday antibiyotic markuu igu dhacay horta dhinaca dhulka lay dhiga aada waafar habeen baa dhakhtarka joogay oo ay noqonayso maalintii 14aad ayaan soo yaro ladnaaday iyo soo ladnaaday adugu saasaa ilaahay gurigayga igu soo celiyey waxaan halkan waciyey intaas waa taariikhdii iyo xanuunkay ugu dhacay ee ilaahay iga kiciyey ilaahay baa mahadleh iyo muslimkii iyo asxaabtii ii soo ducaynaysay intaa markaan dhaafo walaalayaal halkan ummadda soomaaliyeed dalka iyo dabadda waxaan u marinayaa
xanuun karin calaamadaha noocaas leeyahay xubnahaasa laga qabanaya iskoysyada meesha la yiraahdo iskoysyada na waa laga qabanaya hadda waxaa dareentan way isagii iskara tiimeeya laakiin xumad kasta aydin haysa wax cuna aniga wuxuu igu dilay markii aan cuntada joojiyey ayaa ninkayga dhammaa soo dhacay haddii aanan dhakhtarka tigiro falaybooyinka laygu xidhino biyaha jirkayga laygu soo celina layma arkeen waa dhacdhacayo ma istaagi karin oo garabkaa leeyahay nin dhacdhacayo oo degabii waa kala furmaya adigu wax kale kuma garatide waxaan markaa leeyahay ninkii imanka caafimaad qabow dhaqdhaqaaqaag waa iska yaraado halka meelaha isku karatiime gurigaaga iska joog dantaaduun u bax haddii alla ka dhigana nafaqadaada hagaaji nafaqadaada soomaalidu aad iyo aad bay cuntada iyagoo heli karaya ugu xun yihiin oo cunto jaban inagoo helayno wax kasta helayna baynaan cunaynin aad baynu ugu leedanaa bariis iyo baasta aynu naqaanaa oo costabishina gebigeeda caloosha ku taajinayaan waxba inaga tarayn war qamadida cuna oo digirta cuna oo haddii alla ka dhigaayo isu nooleeyo oo aadna wax u cababiya haddii alla ka dhigaayo ilaahay intii corona inaga laayey ilahay aa u naxariisto inteena kalena ilahay naga dulqaado adduunkana ka dulqaado yuusuf cabdalle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee bulsho tv sweden